بدهنا بنتنا سعد عبد الله دنا يا قصر جمد حتى إذا بنتنا لنا يجروا وقوق قبل وفتي هو جامد سوق حين كأرجع جار كأي قلم دو مدو بيو قبل سنة رماه صوماليا أنا تكيك بيها وفتي وقبل مدهنا بنتنا لنا يا وح كم دها وفتي وقبل مدهنا بنتنا لنا يا وح كم دها وكل ذا مدو يوروب أفريقيا ورجبلات كأي جدو قبل سنة صوماليا كلن كأي مدهنا جوشين وسير ذا رماه جدها يا قرشين تأي يا وح لوجه هذي جدهن حارضها صوماليا جارهان الدورشة أبارها يا رما كله حن صدوينا يا وفتي ay hoggaaminaysay ku xigeenka SRG ga oo ay ka mid ahaayeen madaxa ambassador Madeira AU da iyo ambassador ka EU da iyo IGAD ee runtii waxaan uga mahadcelinayaa safarkan nagu yimaadeen magaalada Garoowe ee xilligii gabagabada uu ahaa doorashooyinkii heer federaal ee ka socday stadiyada oo ay maalmo yar ka hareen waqtigii loo asteeyay in lagu soo gabagabeeyo runtii kulankan wuxuu ahaa kulan anigu wada hadlaynay heerka uu marayo diyaar garowgii marxaladda labaad ee doorashooyinka markay gabagabowdo iyo guud ahaan xaaladda dalka marxaladdan uu marayo iyo caqabadaha dhiman ee hadda ka jira sidii loo gaari lahaa sidii loo dhameystir lahaa electionka loona gaari lahaa dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo ka mid yihiin qoondada haweenka loona ilaalin lahaa waqtigii loogu talagalay marka kulan isxog wareysi ah ayuu xooggiisa ahaa waxyaabihii u badnaa aan ka wada hadalnana waxay noqdeen waxyaabo runtii aan isla garanay oo aan uga mahadcelinayaa runtii safarkan qaatay waqtigii ku haboonaa. In our meeting today with the president and his cabinet, we discussed issues of local and national concern with a particular focus on the current elections. We spoke, we heard from the president about the current drought and his concerns and how we need to work together moving forward. We spoke about the urgency of moving to the next stage of elections and the actions required to do so. We welcome the progress in Puntland towards the completion of the House of the People elections by the deadline of the 15th of March. So far, Puntland has elected 31 out of 37 seats, of which 5 are women. Again, we underline the fundamental importance of inclusivity of the process. We applauded the vibrant advocacy efforts in Puntland towards achieving the minimum quota of 30% women's representation in Parliament. Abdul Agarana, SBC, Girowe.